magacayga waxaa mar xuseen aadan xaajigeyga waxaa isu guursanay 2015 bishii afraad maasha allah waa ku faraxsanaa waanu ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado anaaba ku taageeraya wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay asalaamu calaykum magacayga farxiid jaamac waaye ani waxaa ah xaaskii labaad waana ku faraxsanaa gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa ani xaajiga waxaa isguursanay 2018 waana ku faraxsanaay wuuna ii sheegay inuu laba xas leeyahay caruur ay u joogto maasha allah sidaasaanu ku soo galay inay mid iga dambaysana waa la ii sheegay maasha allah waan ku soo dhoweeyey waana ku taageeray waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddexaas haddii uu guursado oo awooddeeda kasoo bixi karo in lagu taageero ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid alxamdulilah aniga magacaygu waa naxwa cabdicasiis guurkaygu wuxuu dhacay 2019 bishii tobanaad October 2018 waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayaan xaqiiqatan sida aan dareemayo maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aanna isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood dabcan qofku markuu kusoo xiriirin iyo markuusa kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas marka maasha allah haa saddexaas inay ka horeyso inay qoys faraxsan yihiin inay imaansheega ku faraxsan yihiin intaba waa la ii sheega waana ku faraxsanaa markaan soo galaya maadaama ay yihiin qoys faraxsan dee noloshooduna ay tahay nolol powerfula dabcan anigana sidaasaan u soo galay sidaa dareemaysiinba xiriirka nagu waa xiriir aada u wanaagsan gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro gabdhaha kala garab siiya caawiya dhinac walba faamiligeen waa faamili isku faraxsan faamiligu hadduu isku faraxsan yahana ani tay maxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan garab banaani ma jirayso yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aada iyo aada loogu mashquulay annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin shacabkeena soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan maadaama annaka diiniyan wuxuu ilaahay nafara aan suubina sunnadii rasuulka aan suubina wax lagu mashquulo maana suubinin marka shacabkeena soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib ana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado annaka wax qof lacag nagu siiyey ma lahan reerkeena waa ku faraxsannahay xaajiga wuuna qabaa been ma sheegeyno dada qaarkood waxay leeyihin iskoolee waaye qaaraa leeyihin adeerkood waaye adeerkeena ma ah waa xaajigeeni